أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد موقع عصبتهاي مع السند كسر دواد ورقة صباحنا مع أعلن سيدة ميديا وصباحنا مجمعا قلبة حساسية نوصة صعر فضلاً نلاتشوك حق حساسية مدحوينا وقتي كناعي محمد عبد الله فرماجو وكاد كاذي ميدوغا مشرحين تمعارة تاحل لبانا ذا بيلهو ذا نصوما مليا madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo oo adeegsanaya Fahad Yasiin Roble iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedida dalka ayaa waxa uu si ku talagalay u bilaabay in uu sida uu doono ka yeelo xubnaha xildhibaanka ee laga soo dooranayo deegaanada ay ka soo kala jeedaan midowga musharaxiinta mucaaradka farmaajo oo doonaya in doorashada aqalka hoose ay daahdo ayaa waxa uu bilaabay in uu sameeyo talaabooyinkii uu ku sameeyay doorashada aqalka sare taas oo ah in muddo dhowr bilood ah uu afar afar ama shan shan xildhibaan u soo saaro bishiiba mar taas ayaana ka dhigan in awoodda weli uu isaga gacanta ku hayay isla markaasina uu ka guuleystay midowga musharaxiinta mucaaradka oo maalin kasta waraaqad soo saaraya ma ahan kaliya in doorashada uu daahinayo laakiin waxa uu si toos ah u maamulayaa xildhibaanada laga soo magacaabo deegaanada ay ka soo jeedaan musharaxiinta xubnaha ka ah ururka midowga musharaxiinta mucaaradka gaar ahaan deegaanada galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed waxa wax lala yaabo ah iyaga oo midowga musharaxiinta mucaaradka ay maalin kasta ku shirayaan magaalada muqdisho eedeyn culusna u jeedinaya farmaajo ayuu farmaajo waxa uu ku guuleystay in sanad uu ku darsado waqtigiisii kadibna uu isaga sida uu doono u maamulayo doorashada dalka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uu awood xooggan u sheegtay midowga musharaxiinta mucaaradka waa uuna ka guuleysanayaa markasta hase ahaatee sanadkani haddii uu dhammaado waxaa la filayaa midowga musharaxiinta mucaaradka waxa ay falayaan in la ogaado dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo weerar culus ku qaaday ururka Ahlusunna wal Jamaaca ra-iisul wasaare xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen Roble oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada dhuusamareeb ayaa weerar afka ay ku qaaday ururka Ahlusunna wal Jamaaca Roble ayaa marka hore soo hadal qaaday shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay galmudug kadib soo rogaal celintii xoogaga Ahlusunna wal Jamaaca ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay inuu aad uga xun yahay in xilligani arka galmudug dad caqabad ku ah horumarkeeda iyo midnimadeeda sida uu hadalku dhigay sidaad la socoteen galmudug caqabado yar yar ayaa qabsaday isbuucyadii u dambeeyey taasoo ay keeneen kooxo ama gruub aan ka shaqayn nabadda horumarinta runtii aad ayaan uga xumahay in galmudug lagu dhex arko dad carqalad ku ah midnimada dowladnimada iyo jiritaanka galmudug ayuu yiri ra-iisul wasaare maxamed xuseen Roble sidoo kale wuxuu ku goodiyey in dowladda soomaaliya ay ka hortagi doonto cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso galmudug ayna ku qaban doonto gacan bir ah taasoo uu la jeedo haddii ay mar kale dagaal soo qaadaan ururka Ahlusunna wal Jamaaca in gebi ahaanba gacan bir ah lagu qaban doono ugu dambeyntii Roble ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqbali doonin cid kasta oo ka hortimaada nabadda Soomaaliya isla markaasina ay ka hortagi doonaan dowladda Soomaaliya ma aqbalayso mana aqbali doonto cid kasta oo ka hortimaada nabadda Soomaaliya ayuu mar kale ku celiyey ra-iisul wasaare maxamed xuseen Roble hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo dhowaan dagaal u dhexeeya Ahlusunna iyo galmudug ay ka dhaceen guriceel kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed waxaana Ahlusunna ay ku sugan tahay duleedka dhuusamareeb isla markaasina iminka ay xooggan tahay si kastaba ha ahaatee Roble ayaa si toosa ula saftay madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo qoorqoor oo dagaal xooggan ku qaaday ciidamada Ahlusunna wal Jamaaca iminkana si toos ah ayuu cadeeyey in haddii mar kale ay ku soo laabtaan ururka Ahlusunna wal Jamaaca ay gacan bir ah ku qaban doonaan si kastaba ha ahaatee dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay ku tilmaameen ra-iisul wasaare maxamed xuseen Roble in uu iminka si toos ah u hoos fadhiistay gacanta madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo Fahad Yasiin fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasiya madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor oo si weyn u bahdilay weerar culusna ku qaaday midowga musharaxiinta mucaaradka oo dhowaanahaba saaxiib la ahaa isla markaasina uu qosli jiray xafladdii xalay ee ra-iisul wasaare Roble ayuu dhulka la galay midowga musharaxiinta mucaaradka axmed cabdi kaari qoorqoor oo ah nin isbabadela ayaa waxa uu yiri waan maqlayay maalmahaani dambe aqayaar iyadoo doorashadii meel fiican soo gaartay waxyaabo kale sheegsheegaya waxa uu la jeedaa midowga musharaxiinta mucaaradka marka waxaan leenahay doorashadii waa la joogaa waana lagu jiraa aqalkii sare waa uu soo dhammaaday kii aqalka hoosena waa lagu jiraa odayaasha qaarkood haddii uu xoogaa waqti u dhiman yahay oo wax si ka yihiin doorashada dambe ha soo almiiteeyaan wuxuuna ula jeedaa doorashada dambe ee laba kun iyo shan iyo labaatanka ee ha joojiyaan dayrada ayuu yiri taasi oo ula jeedo in aysan marnaba diyaar ahayn midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina mar kasta ay dayro wadaan
تا ايو كو قرباشي ميروغا مشارحين تا معاردكا احمد عبدي تاري قرقر ايا لغو حاسوستا مركز تا او مقالدا مقدشي يمادو انو قسلا ميروغا مشارحين تا معاردكا سيدا مدح دي هورا ايد دوكا سو حكومي جرتي حسن شيخ محمود يا شيخ شريف شيخ احمد قرقر ايا اهنين ادس كو بدبدلا اسلام مركز سينا قذال كهجيا مدح وينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو وحانا معقول لهي هذا الكوكو قرباشي ساحي بديس ميدوغا مشارحين تمعاردكا انا وسو ديوي كاليتاليا ننكا مدحا اذك افلا صوماليا كلو مالي سانيا محمد عبدالله فرماجو جيستا كلي مدح وينا هجل مودك احمد عبدكاري قرقر ايا حالي كل واقي ان ما ملكي سو قوانا يدورا شاشان كرسي اه او كميده قولا شعبكا قرقر ايا هذا الكان كاقد واقي حفلة عشا شرف اه او حالي لو سميي رئيس الوزارة حلقارسين تامودان محمد حسين روبلي وحونا شاقي ان دورا شباسي لقودة قالي دونو قرقر ايا انتاسي كدراي ان شان تاسي كرسي اي على ميسيهين اسلام مركاسين سو ساريستودا اي سان قادن دونين وحكا بلان سدح مالموت وحا اوفري قدقة دورا شوين كا مامول كا قلمودك ان اي اسلام مانتا بلابان اسكو كينيستا اوضا ياشا قبائل كا شان تاسي كرسي سي لوغو دواقو مشرحين تا مامول كا قلمودك ايا اها كي اوغو دنبيجي اي دم ميستري دورا شوين كا اخال كسري وحانا قرقر لغو اي ديجي inu si ula kac ah u dheereeyay doorashada akhalka sare isaga oo muddo koror si dadban kala shaqeynaya filan Soomaaliya oo ay xulufay yihiin dhinaca kale liiska 5 kursi ee golaha shacabka galmudug ayaa lagu dhawaaqay guddiga doorashooyinka galmudug ayaa shaaciyay liiska 5 kursi oo ah kuwa ugu horeeya ee lagu dooranayo maamulka galmudug kuraastani 5ta ee lagu dooranayo galmudug maalmaha soo socda ayaa tirsigooda iyo xilibanada ku fadhiya waxa ay kala yihiin koow ever 43 Hussein Qasim Yusuf labo ever kontan iyo 4 Cabdi Shakur Cali Mire 300 iyo 4 Mahad Abdalla Awad 4 ever 67 Abdullah Cali Ahmed 5 ever 26 Ikran Aadan Absuge xalay ayaa ahayd markii uu madaxweynaha galmudug ku dhawaaqay inay maalmo gudahood dooranayaan 5ta kursi ee xilliban ee ugu horeeya maamulka galmudug dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xalay khudbad ka jeediyay casha sharaf loogu sameeyay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay inuu ku guuleystay qorshihii uu u tagay deegaanka galmudug howlihii aan u imid galmudug ee arrinta doorashadu ugu muhiimsaneyd waxay ku dhammaadeen guul waan ku ammaanayaa madaxweyne qorqor in uu xilli dhow u qabtay bilaabista doorashada xilibanada golaha shacabka ayuu yiri Rooble dowlad goboleedka galmudug waxaan garab uga nahay hirgelinta dowladnimada nidaamka iyo kala dambeynta si bulshada deegaanka horumar u gaarto ayuu yiri Rooble Rooble ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada kale inay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan qabashada doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya Rooble ayaa la filayaa inuu sidoo kale uu booqasho ku tago caasimadda maamul goboleedyada kale si uu u dhiirigeliyo in la bilaabo doorashada golaha shacabka Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in Soomaalida ay ceeb kala kulantay doorashooyinka daba dheeraaday isaga oo sheegay in maalin kasta ay beesha caalamka weydiinayaan sababta ay u qaban la'yihiin doorashada xubnaha beesha caalamka ayaa dalbaday in doorashada golaha shacabka lagu soo dhameystiro ka hor dhammaadka sanadka 2020 taasi oo aad u adag marka la eego muddada ay qaadatay doorashada akhalka sare dhinaca kale golaha midowga musharaxiinta ayaa ka fakaraya inay ku dhawaaqaan gole qaran oo dalka maamula haddii aan doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeynin ilaa dhammaadka sanadkan ayna ku jirno dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka